bismi llahi اraxmaan اraxiim anigoo ah injineer cabdulla cali farax waxaan maanta halkan ka bilaabaya softwerka la yiraahdo etab etab xulae ferishino kala duwan laakin fershinka hadda wax ku bilaabaya waxaa waaye insha llah etab two tousand fifteen waxaan halkan kusoo gudbin doonaa insha allah cashara badan oo ku saabsan rogramka etab prograamka etab hadaan waxyare hordhaca ka bixino etab waa program ay isticmaalaan engineerinku kaasatan sivil engineering qaybta sivil engineerinka waxaa looga sii isticmaalaa qaybta analysiska iyo desayn-ka wuxuu ku fiican yahay analysiska iyo disayn-ka waxaa jira softwarr badan oo loo isticmaalo engineerinka khaasatan qaybta desayn-ka iyo analysiska softweradaas ayuu ka, ka. mid yahay loo isticmaalo weliba waa softwerka loogu isticmaal badan yahay xagga analysiska iyo desaynka markii la joogo waxaa jira softwers badan oo loo isticmaalo sida sefka iyo saapka iyo etabka ayas naftoodu waa ayagaa lasoo kala daref gareeyay marka etabku structur caadi hoo dhan markii la isticmaalaa inta ugu badan waxaada loo isticmaalaa waa isaga marka fershinadan dambe oo two tousand thirteenkii iyo wixii ka dambeeyeya fifteenka iyo f fourteen ka sixteen ka fershinadaas u weliba waxay leeyihiin detayl fiican halkaa fershinadii hore oo nine-ka iyo aysan ayagu lahayn detayl oo analysis bus ku og yihiin iyo design ay ku ogyihiin kuwa waxy sii leeyihiin detayl aad si toos ugu soo bandhigi kartid re-enforcementgii iyo wax walba oo macnaha a uga baahneed halkaas n insha allah cashirkeenna koowaad ayaan halkan ka bilaabi doonaa n marka wax yaroo hor u dhaca haddaan marka ka sameyno etabke prograamkan etab saan horu sheegnay waa program aad u muhiim ah etab marka waa program oo horumar badan ku sameeyey dhanka analysis-ka iyo desayn-ka brograamk marka wuxuu leeyahay basic proseijur loo maro brogramka marka koowaad ood soo kicido oo ku soo kaco brogramkaadu waxaad u baahan tahay inaad yunitkiisa saxdid ku aad yunitka aad isticmaalaysid aad saxdid hadduu yahay standard unit hadduu yahay customer unit waxa loo yaqaano oo americanku isticmaalaan oo bomber fiedah iyo midka standarka ahay hadduu yahay iyo unitka aad isticmaa wa inaad seegto ad aad saxatid waa inaad samaydid stractural modaln stractural modaln waa geometrigii balaankeeda caadiga ahaa waa inaad sameydaa define wax la yiraahdo definka waxaad defin garayne waa arki doonnaa qaybaheena waxaanodh waxaan ku arki doonnaa insha allahu

section ropertyg member kasta section kiisa wuxa uu yahay aad soo cadayni waxaa kaloo kasoo isticmaali doontaa insha allah inkastoon faafaahinteedao dhan g kusoo arki doono markaan project geen sfan u hexgalno waxaan aloosd mesh k isticmaali doonaa waa loo yqaano waxaa loo yaqaano load oo manaha aan isticmaali doonno batton load combination load waxaa s soo sixi doono abadi wxaan geli doonaa inaan darawgarayno shagsanadaaan soo sheegnay iyo geometri aan soo samaynay inaan ku darawgarayno kabacdina asa in aan samayno asainkan intugu badan waxyaaba aan ka isticmaali doona waxaa so kamid a inaan loodkeenna soo asaangarayno structurka oo lagu algaran kabacdi analys aan samay doonaa analysiska markaan samayno kabadi waxaan soo bandhigi doonaa risaltigii analysisk aan samayn kasoo baxa outputki markaste oorogram isticmaalayo waa inaad marahoreinput gelido rra mariyo kabadi output kasoo baxo outputki sha la soo bandhigi doonaa pta wux noqon doonaa intiisa badan internal forceskii oo aan markii aan saarnay external fors internal forcesk ka dhalanayay inaan soo bandhigno waaan kuxiji doona inshaallah desin desn markaan desyn garayno waxaan arki doonaa inputkii desynka haddana kabacdina ugu dambeys waxaan samayn doonnaa insha allah detail kuwano dhan trajarkeenna marka waxaan ku arki doonnaa programka markaan sitoosa u gudagalno insha allah programkeenna marka waxaan sameynaynaa marka hore lay-out cadiga aan insha allah ku bilaabaynaa tusaalahaan lay out ka aan ku bilaabana waa satan caml wuxuu leeyahay lay outkan oo kale lay outkanu marka waxaa noo muuqda lay out ki baskhay waxan waa kolamyadeena aan ku bilaabi doonno kolamyada iyo intan waa floorkor int r qllk qololka caadigaaha waaye marka blankananka an insha allah ku bilaabi doonaa waxaan hadda intaas radhac ahaan ugu usiijooyn ugusii gebagabeynaynaa insha allah waxyar inaan ku dara rabaa meeshaan programkan waa program horta aad umuhiima prograamkan marka waxaa prograamkan waxaa jira prosegeres loo maro iyo macnaha sababa loo barto waxaa muhiima marka ardaga baraha brogramkan rabaa inuu barto waxyaaba waxaa jira u fududaynaya iyo waxyaaba macnaha oo oo la rabo so marka hore inuu soo maro wax walba ma waxay leeyihiin shuruudo loo maro marka waxaa fiican ardayga raba inuu koorsiskan qaato inuu marka hore soo maro maadooyinka loo yaqaano strkjira analysis iyo desin ama r c c ardaygu hadduusan korsiska soo qaadan wa adkaan inuu wax ka fahmo marka ardagu haduu koorsiskaa soo qaato oo strajaraal strjarwon stragjartuu soo qaatay arsc o soo qaarto wanyatuugeeda way fudud dahay marka inuu la qabsado koorsika inshaa allah aad iyo aad ugu fududaa doontaa wax walbaan soo saarayno iyo sida loo isticmaalo wuu aad ayuu u fahmi karaa insha allahu meesha ayaan ku joojinana lagjirkeena koowaad waxaan kasii wedi doonaa lagjaradeenna ان شاء الله